halkani waa BBC oo idin kala hadlaysa mowjadaha gaagaaban FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar internetkana ciwaankeenu waa bbcsomali.com duur wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysay waxaan ahay cabdirasaaq xaaji catoosh qodobada barnaamijkan idinku wahyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha ethoobiya oo casmara saaka ka degay waa booqasho taariikhi ah heer jigjiga siday u arkaan safarkan sharaf baa u kordhinaysaa nabadgelyo u kordhinaysaa furfuraan iyo isdhexgal bay kordhinaysaa waxaa soo furmaya isu socodkii iyo wada noolaanshihii iyo dadkii isdhalka ahaa ee midba meel deganaa oo isku wada furmay laba dal oo walaalaha weeyaan wiilal laba isbuuca god ku hoos jiray oo weli la raadinayo sidii loo soo bixin lahaa wargeyskii caanka ahaa ee haatuf oo somalilan ay fasaxday maxaad ka xasuusataa dhaqankii yiidihii soomaaliyeed koobka adduunka iyo wixii u dambeeyey ingiriiska oo xalay dhegaha ka garaacay swiden krooshiyana waxay cardaadiqaha ka dhigtay ruushka barnaamijka waxaa soo saartay kowser maxamed cabdulaahi balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo aadan saalimiin oo london fadhiya maadsanid catoosh howlgal halistiisa leh ayaa laga samaynayaa buuraha hoostooda waqooyiga thailand si looga soo samata bixiyo wiilal dhallinyaro ah oo koox kubadda cagta ah oo ku xayiran god ay biyo ugu galeen 12 wiil iyo tababarahooda ayaa ku xayiran halkaasi muddo 2 toddobaada saraakiisha tayga ayaa waxa ay kormeerayaan samata bixinta waxaana ay sheegeen 18 qof oo kuwa biyaha quusa ah inay soo marsiinayaan wiilashaasi luuqluuqyo mugdi ah oo biyo ay ka buuxaan taliye ciidan ayaa waxa uu sheegay in wiil kasta ay soo wadi doonaan 2 qof oo biyaha quusaya oo safar soconaya 6 saacadood qaadan doona waxa uu intaasi ku daray in markaasi la soo saari doono dhammaan kooxdaasi oo dhan inay qaadan karto 2 ilaa 3 maalmood taasoo ku xiran sida ay cimiladu noqoto markii ugu horreysay sanado badan ra-iisul wasaaraha ethoobiya ayaa waxa uu booqanayaa dalka eritreya abiy axmed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee casmara kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi isayaase fawerki safarkan ayaa waxa uu daba socday booqasho ay wafdi eritreya ah ay ku yimaadeen addis ababa labada dhinacna waxa ay ku tilmaameen booqashadaasi la isdhaafsanayo fursad taariikhi ah oo ay ku wanaajinayaan xiriirkooda south sudan ayaa waxa ay qaaday tallaabo kale oo dhiiriya oo lagu soo afjaraya dagaalka sokeeye ee muddada 5 sano ka soconaya dalkaasi iyagoo ku dhawaaqay awood qaybsi madaxweyne salfakiir ayaa waxa uu soo celinayaa hogaamiyaha fallaagada reeg mijaar isagoo ka dhagaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad mer majaar ayaa kooxdiisa waxaa sidoo kale la siinayaa inay xubno ka noqdaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowladda turkiga ayaa shaqada ka erisay 18,000 oo kale oo askar iyo ciidamada booliiska macalimiin iyo shaqaale dowladeeda turkigu waxa ay xireen kanaal telefishin iyo tare wargeysya tallaabadan ayaa waxa ay tahay tii ugu dambeysay ee dowladda turkigu ay ku nadiifinayso shaqaalaha dowladda kadib inqilaabkii militari ee dhicisoobay ee dhacay sanadkii 2016 xogayaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka mike bombeya ayaa waxa uu sheegay inaanay jiri doonin cunaqabatayn lagu fududeeyo kuuriyada waqooyi ilaa ay ka baabi'iso hubkeeda nukliyeerka waxa uu sheegay in uu dhiirigeliyey horumarka laga gaaray intii uu ku guda jiray booqashadii dhoweyd ee 2 maalmood ahayd ee uu ku tegay biyonyan isagoo intaasi ku daray in saraakiisha biyonyan ay ku celiyeen go'aankoodii hore ee ahaa hubka nukliyeerka inay iska baabi'inayaan oo iska dhigayaan Let me make clear. North Korea reaffirmed. Aalidiin cadeeyo. Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku sii adkaysatay sida ay uga go'an tahay inay nukliyeerka baabiyaan. Waxaanu si waadix ah uga wada xaajoonay tallaabooyinka kale ee loo baahan yahay in la qaado si loo helo gacanka Kuuriya oo aan lahayn nukliyeer. Maamulka Kashmir qaybta India dukaamo iyo ganacsi ayaa la xiray kadib mudaaharaad ay ku baaqeen kooxda gooni goosadka sanad guuradii 2 ee ka soo wareegtay dhimashada hoggaamiye Malaysia oo caan ahaa mas-uuliyiinta ayaa ku soo rogay bandow magaalada uu ku dhashay Burhan Wani taliyaha da'da yaraa ee kooxda Malaysiyada xisbu mujaahidiin waxaana lagu dilay toogasho ay ciidanku sameeyeen ugu dambeyntiina garsoore kenyaan ah oo lagu magacaabo aadan marwa ayaa laga mamnuucay si abadi ah howlaha kubadda cagta
sababtoo ah eedeymo musuqmaasuqa waxaa filim laga duubay isagoo qaadanaya lacag ka hor koobka kubadda cagta ee adduunka. Warkii oo intaas ku eega indhihii ku celiyay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh studiyaha magaalada Nairobi. Ma sanad aan salaamin. Hagaag Asmara. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa saaka ka degay caasimadda dalka Eritrea Asmara. Waa booqasho aad loo hadalhayay. Labada dalna colaad dheer ayaa muddo u dhaxeysa oo xuduuda ayay isku hayeen. Waxana aad u xumaa muddadii la soo dhaafay xiriirkooda diblomaasiyadda. Farax Lamaan ayaa wararkii ay BBC-da amurtaasi ka qortay inoo haya. Socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa daba socda kulankii taariikhiga ahaa ee bishii hore dhexmaray Abiy Ahmed iyo wafdi sare oo ka socda Eritrea, kaasoo looga gol lahaa in lagu khafiifiyo xiisadda ka dhalatay khilaafka suhdinta. Mr. Abiy, oo xukunka qabtay bishii April, ayaa kulan la yeelanaya hoggaamiyaha Eritrea Isayaas Afwerqi, waxaana ay labada dalba ku tilmaameen shir madaxeed muhiim ah, kaasoo lagu xalinayo khilaafka muddada dheer ka dhex aloosnaa. Eritrea ayaa madax bannaanideeda ka qaadatay Ethiopia 1993, laakiin shan sannadood gudahood labada dal waxa ay ku dagaalameen magaalada Badme iyo dhulka ku gadaaman ee saddex xagalka ah oo u badan dhul oomana ah. 10,000 oo qof ayaa dagaalkaas ku nafwaayay. Heshiis nabadeed oo qaramada midoobay ay taageeraysay ayaa 2002 gacanta waxa uu geliyay Eritrea dhulkaas uu muranku ka taagnaa, laakiinse taasi ma aanay noqon mid ay Ethiopia si buuxda u aqbasho ama ay u dhaqangeliso. Ra'iisul wasaaraha cusubi waxa uu iminka wacad ku maray inuu dib ugala baxayo ciidankiisa. Tan iyo markii uu xukunka qabtay waxa uu sameeyey isbeddello waaweyn oo ay ka mid ahaayeen sii daynta kumanaan maxbuus, qaadidda xaaladii degdegta ahayd ee dalka uu ku jiray, iyo isagoo ku dhawaaqay inuu furfuri doono dhaqaalaha waddanka. Maasanid Lamaane, haddaba reer jigjiga sidee u arkaan safarka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku tegay Asmara? Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa mikrofoonka la dhexgalay. magacayga maxamed cumar jaamac baa la yidhaah labada sharafba u kordhinaysaa nabadgelya u kordhinaysaa waxa soo furmaya isu socodkii iyo wada noolaashihii iyo dadkii isdhalka ahaa ee midba meel deganaa oo isku wada furmay laba dal oo walaalaa weeyaan marka sharafta Ethiopia u soo kordhisa ma inaga inoo soo kordhi bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhaah sultaan cabdixariir faarax warfaa waxaan ka mid ahay salaadiinta deegaanka soomaalida ku nool doctor abiy axmed socdaalka uu ku tegay dalka Eritrea sida aynu ogsoonahay dal aynu muddo badan dal kaliya isku ahayn buu ahaa dabadeedna waan kala goonay inaguna Ethiopia noqonay iyaguna waxay noqdeen dal gaara mare wiilal badan oo labada dhinac ay nagaga dhintay dabeeshan wanaagsan ee doktor Abiy Ahmed soo kordhiyay waxay keenaysaa labadii shacab oo heshiiya labadii dowladood oo maamul oo heshiiya labadii dal oo isku furma dekedihii oo la wada isticmaalo waxaa la ilaah sultaan cabdi cadoosh in la yare waxaan ka soo jeedaa dir dhabaan deganahay hadii aan ka hadlo Eritrea iyo Ethiopia maanta maxaa hore wanaag iyo nabad dhexmartay laba dal oo walaalay ahaan soo wada halgamay haddana way sirdeen madaxa la isku dhiftay siyaasad baa lagu kala boodiyay dagaal dad badan baa waxay leeyihiin doktor Abiy Ahmed meelo badan buu maray dad badan buu u baaqay nabadgelyo laakiin waddanka Ethiopia isku dhacyaa ka jira gaar ahaan qoomiyadda Oromiya Soomaalida maxaad kale ahay arintaas waxa kale ahay inta uu biyo jooga waqtiga waa in yar waqtiga ku gaaban taas ma oran karo isaga ka dambeeya ama uu ka baxay ma oran karo waxaan aaminsanahay inuu soo socdo uu nabadaan xalin doono ayaan ku rajaynahay xayoo musokosh nabadgelyadu waa wax qaaliya waa wax aan ku noolahay waa wax aan ku shaqeysanayay imkan halka kursiga ugu fadhiyo in saaka ku soo shaqo tagana oo wadkaga nabadgelyo kaga imidayay ee habeenkii hurdada ugu markaad baraarugto inaad nabadahay ogtay weeyaan wax loo dhigaana ma jiro waddanka Eletria ee haday Ethiopia heshiiyana waa faa'iido si weyn hay oo ino balaartay nabadgelyo balaartan weeyaan de waxaan ku yiri waxa jira inaan markii hore rag badan inaga dhinteen nagaba dagaalkaas Eritrea iyo Ethiopia oo Ethiopia la jirnay inagu ha ahaatay imkan nabadgelyada ka dhalatay ubadkan idan u tahay qaar ka mid ah dadweynaha reer jigjiga ayay kuwaasi ahaayeen Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikin wariyahayaga jigjiga ayay u warramayeen wahagaag aan facebooka qodobkaasi fikirkiisa qof ka soo dhiibtay idin akhriya waa Salmaan Maxamed Faarax wuxuu joogaa Burtinle wuxuu yiri waan bogaadinayaa booqashada Abiy Ahmed uu ku tegay Eritrea waana mid muujinaysa nabad iyo kohana qaaday labadaasi waddan dhexdooda waxaana filayaa in kulankaasi uu noqon doono mid labada shacab ay aad ugu diirsadaan BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba
halka wali aad nagala socotaan waa BBC barnaamijkii duhurnimada bartanka kaga jirnaa anigoo Catoosha ahaan idin daadihiinaya qodobada soo socdana waxa kamida wargeyskii caanka ahaa ee Hatuf oo xayiraadii laga qaaday balse haatan halka iyo Thailand aan qabanno kooxaha gurmadka ayaa wali waxay wadaan dadaal la doonayo in lagu soo badbaadiyo 12 wiil oo dhowr maalmood ku xaniman good hosties dalka Thailand waxaana jira inaan la sii sugi karin oo waqti kale maadaama 2 isbuuc ay wiilasha godkaasi ku jireen kooxaha quusa ayaa wiilashan wixii sheegayaan inay soo badbaadin doonaan maalmaha soo socda rajaduna ay aad u wanaagsan tahay Kowsar Maxamed ayaa inoo haysa Masuuliyiinta Thailand ayaa bilaabay howlgal lagu badbaadinayo 10 iyo 2 wiil iyo tababarahooda kubadda cagta kuwaasi oo ku dhacay bohol kuna xayiran muddo hadda 2 toddobaad ah hoggaamiyaha kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay ku howlan yihiin samata bixinta wiilashaasi halka taliyaha ciidankan uu sheegay in wiil walba uu lahaan doono badbaadiye isaga u gaar ah safar qaadanaya 6 saacadood waxa uu taliyaha inta raaciyay in badbaadinta kooxda dhan ay qaadanayso muddo 2 ilaa 3 maalmood sababo la xiriira isbeddelka cimilada awgeed malaayiin litir oo biyo ayaa laga soo dhuray boholahaasi si ay u sahasho badbaadinta 10 iyo 2 wiil iyo macallinkooda oo halka ku go'doonsan 12kaasi wiil iyo tababarahooda ayaa eegayay qaybaha bohoshaasi ka kooban tahay markii ay ku xanibmeen oo uu halka daad ugu galay iyadoo saadaasha hawadan ay sheegayso in maalmaha lagu soo aadan la filayo roobab xoog leh maasanid kowsar haatana hargeysa wargeyska Hatuf ee kasoo bixi jiray hargeysa oo muddo ka badan 4 sano xayirnaa ayaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka maroodi jeex ee hargeysa waxay maanta shaacisay in maxkamaddu ay xayiraadii ka qaaday isla markaana ay ruqsadii soo bixitaanka u soo celisay wargeyskaasi wargeyska Hatuf oo horey maxkamadda gobolka hargeysa ugu riday xukun ay kaga qaaday ruqsadii iyo xayiraad la geliyay ayaa iyaduna maxkamaddu hadda waxay sheegtay in xilligaasi maxkamaddu waxay sheegtay in iraahdii waa bishii abril 2014 inay qoreen warar been abuur ahaa oo gudoomiyaha Hatuf Media Group Yusuf Abdi Gaboobe shir jaraa'id oo maanta hargeysa ku qabtay ayaa waxa uu ku soo dhaweeyay go'aankaasi isagoo sheegay inay u socoto dacwad ay magdhow kaga doonayaan xukuumadda Yusuf Gaboobe wuxuu u waramay Axmed Saciid Ciiga cadaaladii aanu jabanay uun baa runtii dhacday oo xayiraadii way ka qaaday maxkamadda rafcaanku xayiraadii saareed wargeyska laga soo bilaabo bishii abril 2014 saareed xilligaas oo maxkamaddii gobolku ee waqtigaasi ay ku riday xukun xariga aniga oo mulkiilihii wargeyska iyo tafartirihii wargeyska oo dhowr sanoodood lagu xukumay iyo ruqsadii oo la naga laalay tii baanu rafcaan ka qaadanay sidaas darteed maxkamadda rafcaanka ee gobolka hargeysa waxay xukuntay in xayiraadii la naga qaalo amarkii ruqsad kala noqoshadana la baabiyo oo la noo soo celiyo ayuu xukunku ahaa marka xukunka waa tan warqadda imkaad haysay ee la shaaciyay in maxkamadda rafcaankuna ay qaybisay marka wargeyskii ma soo saaraysaa in Hatuf ee maalmo ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa caanka in amarkan maxkamadda cusub wuxuu saameynayaan wargeyskii Hatuf ee Soomaaliya ku soo jiray dabcan waxa jiray laba wargeyso kale oo Somaliland Times iyo Al Hatuf Al Arabi nasiib darro labadaas wargeysyadoon xukunna ku dhicin cidina ka soo dacwoon ayaa ay xukuumadu ka naga horjoogsatay inaan soo saaro oo afarta sanadood ee dheeraadka ahba way xidnaayeen iyaguna kulka dacwad waan soo socotaa maxkamadda gobolka aanu geeynay dowlad nooga xukumo cidina ka soo ashkad marka in labadan wargeyso kale aad sheegaysay Somaliland Times iyo Al Hatuf Al Arabi iyaguna toddobaad la ahaa iyagu inta iyaguna soo may bixin miyaa maxaad soo saari wadeerid ka hortagna marka waxa naga meesha halkii aanu ka soo saari lahaynba waa la noo diiday in aanu kaag wareegno kolka may suurto inaan soo saaro oo ay xurud xaruntii aanu ka soo saari jiray ba ciidan baa la wareegay wargeyska Hatuf ee Soomaaliga la xayiray in alaabtiina marka meesha ay ku jirtay miyaanay meedan u dacwaray la diin ogolaado horta de alaabteedu way baabadeeyo qalabkii iyo hantidii noo taalay iyo meherad ahaan businesskii aanu deewad jiray waxa soo dhameeyay way baabeen ta waxa soo isla baabeen laakiin de xaruntayadii in la lagu wareejiyo dabcan waxay noqonaysaa in maadaama xayiraadii laga qaaday wargeyskii Hatuf labada kale awalba may saarayna waan kala koodinay Yusuf oo idin kala fahantiina marka la eego wargeyska Hatuf waxa la idin ku eedeeyay inaad warar been aad qorteen ina aad aflagaada u geysteen madaxweynaha inaad wargeyskii uu kulaahdiyo jeer balka warar arimahaasi ma ka waajibaysan
والله أنا كواحد وواحد إنه جوه يستوى حياة هاي مقالة إنه كقرية ومسق ماسق بحسن وايكوك عين مسؤولين كتر سن حكومة دي وقت جات شرتي أحمد سيرايو أود مرارسي طلا مرارسي ضد عن دولة دمال نكسو قلين لبلا قضب أيارنتي لأنه جوه يستمر كان الله يجو يوسف عبد الجبوبي يوكاسيها أحمد سعيد عجايو ورمي أنا فكر كفيسبوك قدت كأي سودي بتين كل نقطة وجاس حسن بشير وعير قال كعيان شو جا ورجيس كهاتو في إيمان تلف صحيح وحبس سكرين مايو ويا عبرن تيل وهاي أي إلا يهدا ما شك بهم وحيابي أول بلا جوحري ورجيس كوحي أهاين ورجيس كنا وحي أهاين عبرن تاسي هذا الأن سلمان محمد نين ليرا دسنو وحيري وان سودا وين يا ورقيسك انو ديب ويلي حرية دي سلاكين وحان كولا دردار ما يا ورقيسك شقالي سينا يسن ديب قدامي عن وحي ورقيسك او ارصدي هدو يا ايوح شرعيغا قرب مرسن ياريه أي عصو صعبة هاي قد يرانينا بل سهاتن هل كأي قروان قبرنا وحياباها كسليسا هدها يدقن كصوماليدا أي يدد بضان وحي شيغان إن مدوينك يقدن بيي وصي يراني بل سيوحا ولجرا قار كميدا بلشد صوماليدا ويقد دال وقجرا سيدي لاصو نولين لها هدها يدقن كصوماليدا أي لهيد سورير أبشر موسى أمر أهانجرتي سفير كوحيين كصوماليا يوكي أفديا أي هادة قروي وحي كفرتي حارون هداها يدقن كأ وحا أي أروري نيسا أقب كلدوان أو صومالي ذا هداها يولهيد إن كستو أي شاكتي إن كواب بضان أي دبرقوين أو ودن كلقوا أيوا سورير وحي أورانتي ورياها ياغا أحمد أول جامع دنجد أن سورير ما دبا تكمي ذا هيد سفير كوحيين كي أن إنجريس كأفديا أن صوماليا ama aan sideed ku arkeen inaad maanta dhaqanka aad ka shaqeynaysid aad joogtid Soomaaliya gaar ahaan garow aad iyo aad bay igu dhirigeliyeen inaan ka shaqeeyo xaqiiqatan anigu hadda waagaasna waxaan ahaa culturekan u xilsaarna oo waa promote green culture ee haddana wax badan baan ku sameeynaa ingiriiska markaan dadka u dariyey shacabiga u dariyey maxaa jira waxaan ka shaqeynayaa meel xafiis baan joogay aan ka ahaa manager director baan ka ahaa xafiis organization marka waxaan sameyn jirnay bandhig cultural events wax la yiraahdo oo aan u soo bandhig jirnay maalinta dhaqanka oo aan dadka bari jirnay ciyaalka ku dhashay ingiriiska hooyoyinkooda waxaan kale oo sameyn jirnay ciyaaro Soomaali ah oo soo bandhig jirnay aad iyo aad baa loo soo dhawayn jiray hadda waxay iga codsadeen inaan ingiriiska ku sameeyo hadana marka de Soomaaliya ba ka darnaanta leedahay oo xoga dhaqankii adiga hadda tirinay agab kala duwan aad ka weydeen Soomaaliya aad iyo aad Soomaaliya hadda u baahan waxa jira Soomaaliya waa meeshii rasmi ah oo laga heli lahaa alaabta ay rabto inay ka soo baxdo marka Soomaaliya ka muhiimsan in laga hirgeliyo ko xarumo dhaqanka labo macad waxa la yiraahdo museum macad alaabta lagu kaydiyo marka sidaas darteed xagga waa laga helay baxa jir dad ba ingiriiska geeyay alaab badan xataa mareekan dad ba ka geeyay oo markaas xafiday oo wali haya alaabtaas adba maazan waagaag taasi waxay ahayd Sureer Abshir Muuse Ahmed Awil ayay u warramaysay aan Facebook markala ku noqdo عبد الناصر إسماعيل عيقاك وحو جوغا حين قلول وحو يري رونهانتي صومالي دو وحي لهيد دقن سو جرينة وفعوين له وحا كمي دا وحيا باها صومالي دو أي لهيد قبايو غير الرؤي وليبا برامبر يوليبا الرما فربادن أو كلا أو ألابادا لغو دقضو قريها أي كمي ديهين وحيقاك عياريه أنو قلو كوب كي يدون كاس صعدة waxaa la maraya xilli xasaasi ah halay waxaa is arkay Sweden iyo Ingiriiska Ingiriisku waa la cilin leeyahay laba gool ayuu indhaha ka galiyay Sweden labada gool waxay kala dhasheen labada gelin ee ciyaarta 45 daqiiqo hore gool baa dhashay 45 daqiiqo dambana gool qurux badan oo Del Ali wiilkay la yiraahdo Tottenham u dheela taas ayaana lagu qoysiyo Sweden boorsadahoodii bay xirteen oo way galbadeen ciyaar kale xiiso leh halay waxay dhaxmartay Croatia oo la ciyaareysay kooxda koob kan marti gelinaysay ruushka 22 la isu dhaafi waayay daqiiqada dheer ayaa lagu daray waa is dhaafi waayay rigoorayaashii baa loo tagay waxaana ku dhacday Croatia soo baxdo ruushka waa la diray ciyaarihi koobka adduunkana inta aan ku ekeeyo haatana baafinti baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC ee magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan iyo Samiro Cabdullaahi Jaamac
maadsanid caasha baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay hooyo wali calimatan waxa ay baafinaysaa wiilkeeda jaabir ibraahim qeyre da'diisu waa 8 jir waxaana ugu wardambeysay 25kii febraayo ee sanadkan hadaba cid alaal cidii aragtaa waxa si naxariis leh looga codsanayaa inay soo gaarsiiyaan hooyo wali calimatan telefoon nambarkeeda waa 2526735496 aan ku celiyo 2526735496 amma ba xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho hooyo Aamina Xasan Xuseen oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafineysaa wiilkeeda Aadan Siido oo 8 jir ah waxa uu wardambeysay sanadkan 2018kii hadaba hadii ay jirto cid aragtay ama maqashay fadlan waxa si diirran looga codsanayaa inay ku soo aadiyaan hooyo Aamina Xasan Xuseen telefoon lambarkeeda waa 0678889152 aan ku celiyo waa 0678889152 ama xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho Saciid Haaruun Jimcaale oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xuseen Haaruun Jimcaale, Ayaan Haaruun Jimcaale iyo Safiya Haaruun Jimcaale. Dhammaan dadkaasi waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2009kii. Hadaba hadii ay maqlayaan ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiiyo. Saciid Haaruun Jimcaale iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Yemen ama ba telefoonka nambarkiisu yahay 7353657 Zainab Maxamed Umar oo joogta marka waxay baafineysaa Nasra Maxamed Umar waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan baladweyn 2007dii hadaba hadii aan maqleyso Nasra Maxamed Umar ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Zainab Maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay baladweyn سعادة علي عبد الفتاح أو جوكتا مركو حايبا فنسا شمس الدين علي عبد الفتاح وحاقور دنبسي سغو كسوغن سوماليا سنددي لبضو كون سدحي طوانكي هذا بهديو نمقلا يوه شمس الدين علي عبد الفتاح أما بأي جرتعيد قرانا يسفد لنوركي سهل قرسيو سعادة علي عبد الفتاح إيضو حوارا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاس إيقولا يدهاي مركا مولي عمر محمد أو جوكتا مركو حايبا فنسا دحير عمر محمد وحاقور دنبسي asagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2008dii hadaba hadii uu na maqlaayo dhaxeer ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Mawliyo ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Marko Ibrahim Maxamed Warsame oo jooga marka waxa uu baafinayaa Shirwac Maxamed Warsame waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan walaweyn Soomaaliya hadaba hadii uu na maqlaayo Shirwac Maxamed Warsame ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Ibrahim Maxamed Warsame iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay marka Dahaba Yusuf Abdi oo joogto xariiq qoxootiga ka kuma waxay baafineysa Abdi Ali Ahmed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2019kii hadaba hadii uu na maqlayo Abdi Ali Ahmed ama way jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Dahaba Yusuf Abdi ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xariiq qoxootiga ka kuma Maxamuud Cali Cabdullaahi oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Zainab Cali Cabdullaahi waxa uu wardambeysayadoo ku sugan Kismaayo Soomaaliya sanadii 2019kii hadaba hadii ay maqleysaa Zainab Cali Cabdullaahi ama ay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Maxamuud Cali Cabdullaahi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Yemen Daahir Cusmaan Ilmi oo jooga xarada qoxootiga ka kuma waxa uu baafinayaa Qadiijo Khaliif Geel waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho 1999kii hadaba hadii aan maqleyso Qadiijo Khaliif ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Daahir Cusmaan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xarada qoxootiga ee ka kuma Cabdul Qadir Ismaaciil Umar oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Cali Ismaaciil Umar waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2002dii hadaba hadii uu na maqlaayo Cali Ismaaciil Umar ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Cabdul Qadir Ismaaciil Umar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Yemen Xaawa Axmed Nuur oo joogto xilada qaxootiga ka kuma waxay baafineysaa dadka kale ah Cabdul Qadir Axmed Nuur Xabiiba Axmed Nuur iyo Xuseen Axmed Nuur waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Baardheere 1992dii hadaba hadii ay na maqlaayaan ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiyo Xaawa Axmed Nuur ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee ka kuma Mustafa Maxamed Abuukar oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Canab Maxamed Abuukar waxa uu wardambeysayadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2019kii hadaba hadii ay na maqleysa Canab Maxamed Abuukar ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiyo Mustafa Maxamed Abuukar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Yemen
Dado Nur Gobad oo jooga xarada qaxootiga ee dhab waxa uu baafinayaa Cabdi Nur Gobad waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Kismaayo 2015 hadaba hadii uu maqlaayo Cabdi Nur Gobad ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Dado Nur Gobad ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xarada qaxootiga ee dhab Cali Bile Jaamac oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Faarax Bile Jaamac waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2010kii hadaba hadii uu maqlaayo Faarax Bile Jaamac ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Bile Jaamac iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Yemen Abdul Qadir Aadan Hassan oo jooga xirada qaxootiga ee dhab waxa uu baafinayaa Kiin Aadan Hassan waxa uu wardambeeyay ayadoo ku sugan magaalada Muqdisho hadaba hadii aan maqleyso Kiin Aadan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abdul Qadir Aadan ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee dhab Barako Gaarane Geele oo joogta dalka Yemen waxa ay baafinaysaa dadka kala ah Shamsa Gaarane Geele Xaawo Gaarane Geele iyo Cabdi Nasir Gaarane Geele dhamaan dadkaasi waxa ugu wardambeeyay iyagoo ku sugan baladweyn Soomaaliya sanadii 2003 hadaba hadii ay maqlayaan dadkaasi ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Barako Gaarane Geele iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Yemen ama telefoonka lambarkiisu yahay 7353672 Maxamed Maxamuud Cabdi oo jooga xirada qaxootiga ee dhab waxa uu baafinayaa Cabdi Maxamed Maxamuud waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Norway 2015 hadaba hadii uu maqlaayo Cabdi Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Maxamuud ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee dhab Mahad Maxamed Jeele oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Shirwac Maxamed Jeele iyo Taliso Maxamed Jeele waxa uu wardambeeyay iyagoo ku sugan baladweyn Soomaaliya sanadii 2003 hadaba hadii ay maqlayaan Shirwac Maxamed Jeele iyo Taliso Maxamed Jeele ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Mahad Maxamed Jeele iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Yemen ama telefoonka lambarkiisu yahay 7353672 Hussein Iman Maxamed oo jooga xirada qaxootiga ee dhab waxa uu baafinayaa Nuur Iman Maxamed waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Hargeysa 1978 hadaba hadii uu maqlaayo Nuur Iman ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hussein Iman ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee dhab Batuule dhaqane shire oo joogta dalka Yemenna waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Luul dhaqane shire, Barni dhaqane shire iyo Shire dhaqane shire. Dhammaan dadkaasi waxa ugu wardambeeyay iyagoo ku sugan baladweyn sanadii 2006. Hadaba hadii ay maqlayaan ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Batuule dhaqane shire iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Yemen. Cabdi Jaamac Maxamed oo jooga xirada qaxootiga ee dhab waxa uu baafinayaa Kaytan Cabdullaahi Axmed waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan Kismaayo 2017kii hadaba hadii aan maqleyso Kaytan Cabdullaahi Axmed ama way jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal la gaarsiiyo Cabdi Jaamac Maxamed ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee dhab Daahir Cumar Kulmiye oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdullaahi Cumar Kulmiye iyo Istaahil Cumar Kulmiye waxa uu wardambeeyay iyagoo ku sugan marka sanadii 2009kii hadaba hadii ay maqlayaan Cabdullaahi Cumar Kulmiye iyo Istaahil Cumar Kulmiye ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Daahir Cumar Kulmiye iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Yemen Aasha Aadan Khayre oo joogta xirada qaxootiga dhab waxay baafinaysaa Cabdullaahi Maxamed Caalin waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Soomaaliya 2013kii hadaba hadii uu maqlayo Cabdullaahi Maxamed Caalin ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aasha Aadan Khayre ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee dhab America Yusuf Daud oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Django Yusuf Daud iyo Barlin Yusuf Daud waxa uu wardambeeyay iyagoo ku sugan Jowhar sanadii 1999kii hadaba hadii ay maqlayaan Django iyo Barlin ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo America Yusuf Daud iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Yemen Cabdi Jaamac Ismaaciil oo jooga xirada qaxootiga dhab waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdullaahi Jaamac Ismaaciil, Istaahil Jaamac Ismaaciil,
أيان جامع إسماعيل خديجة آذن جامع حبيبة آذن جامع سعيد خليف ويرح لما أنت تكسر حقوق دم بيسايكو كوكلا سوغر جودها سوماليا كون صدر بقول سعاشني كوجي حتى بحدي أنا مخليانا ما بيجي تعد قرني سفر لمر كودا هلا جارسيو عبد جامع إسماعيل أي ضوحي ورا لوسي مارينكرو حفز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي حرد قحطي إيرداب دنيا شيخ نور أو جوكت دلكي منو حايبا في نسادت ككلا بصرة شيخ نور رقية شيخ نور إيه محمد شيخ نور لما أنت كاسي وحا أقول دم بسيقو كسوغن أفقوي سوماليا سنة دي لبضوكون إيه تدبدي هذا بها دي أين مقليان أما بأجر تعد قران يسف الله مركوة ده هلا قارسيو دنيا شيخ نور إيه دو حوار الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عاسي كل إيه ده هاي دلك يمن صفية نور عبدوهاب وجوكته يمن وحي بافينيسا سليمان نور عبدوهاب وحقو وردن بيسي إساقو كسوغن سودان لبدي يكون يتضبدي حدا بحدي ونمخلي سليمان نور أما بيجر تعد قراني سفل نوركي سهلة قارسيو صفية نور أيضا وحيورا لوسي مارينكرو حفزك بافين تبش عصي كل ذهي ذلك يمن بافين توقو دن بيسان وحاي نغسو قارتي علي موسي حسين وجوغا مركا وحاو بافين ايا موسي حسين مهدي وحاو قور دن بيسي يساقو كسوغن جنالي سوماليا سانة دي لبادكوني تبانكي هادا باه ديو نمقلايا موسي حسين مهدي اما با ايجرتعيد غران ايسافل نوركي سهلا قارسيو علي موسي حسين يدو وحي ورا لو سي مارين كرو حافيس كبافين تبش عاسي كولايد هاي مركا بافين تنمانتو انا جينتا إذا عدينا انتا سيكو اكتايتان يو كولان دن بي نبت قليو